barkamidar dadiga ta dugsiga Shamsuddin High School ayaa maanta bannaanbax ku sameeyay barxad hore wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ardaydan ayaa ka caabanayay kadib markii ay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland ka mamnuucday inay sanadkani u fadhiistaan imtixaanka shahaadiga ah. Haddaba jawiga barxadda hore wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa u dhignaa sida tani. ana iskuulada qaarna waxa la yiri 3 sano ku baxayaan inuu ku sii taanka uma fariisanaysan dhibaatadaasan insaas sida daraadeed dal maanta u soo baxnay. Assalaamu alaykum. Thank you Soomaaliland qarsan ayaa waxaan u leeyahay daacadiyo dhanka waxbarashada. Waxaan uga cabanaynaa gudoomiyaha xafiiska taxanaad oo nagu yiri idiima qabanayna waxa leedii ee iskuulada oo dhan la siinaya studentiyo yaa wadu waxa ugu qoromayo yaa u laaluu ka cabanaysan markaa ka cabanaynaa waxaan ka cabanaynaa waxaan in aad aadna la soo maxaa ka cabanaysaa dawladda markaa sidaa sanad ku bixi jiray محمد عبد الخضر محمود راحي ستار تي في هرجيزة.